kulama isdaba jooga oo maalmihii laga soo gudbay magaalada Dargeysa sidoo kale deegaanka mid ee Soomaaliland ku dhaxmaray xubnaha difaacayaasha xuquuqda aadamaha ee ka hawlgala deegaanada Soomaaliland isla markaana kulama gargaar la soo qaatay xubnaha komishanka doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda ee ku hirdamaysa doorashada madaxtinimada ayaa gunaanadkii go'doobay daboolka ka qaaday in si toos ah u soo gudbin doonaan waxyaabaha lidii ku ah xuquuqda aadamaha ee ka dhaca doorashooyinka inta lagu guda jiro Faysa oo Cali oo gudoomiye u ah xubnaha xuquuqda aadamaha u dhaqdhaqaaqa ee deegaanada Soomaaliland ka kala socda ayaa halkaas uu gooreen ka hadashay waxana ay tiri sidan maanta oo ay taariikhdu tahay 7/10/2019 waxaanu si rasmi ah aanu ugu dhawaaqaynaa annaga oo ah difaacayaasha xuquuqda insaanka ee Soomaaliland in aanu sii deyn doono ama aanu shaacin doono press release aan ugu tala galay maadaama oo waqti xasaasi ah oo doorashooyinkeen ku jirno xaalad campaign lagu jiro waxaanu door bidnay inaanu media ka sii deyno oo aanu u sheegno dadweynaha meel kasto ay joogan in difaacayaasha xuquuqda insaanka ee Soomaaliland ay shaqeynayaan isla markaana ay ka shaqeynayaan lixda gobol ee Soomaaliland ayna diiwaan gelin doonaan wax aliyali wixii ay xadgudub u arkaan inta ay socoto doorashadu Jamal Hussein Ahmed afayinka xubnahani ayaa dhankiisa isaguna halkaas kaga dhawaajiyay qodobada ay isla garteen in difaacayaasha xuquuqda insaanka oo ka kooban ururada ka howlgala ilaalinta xuquuqda insaanka ee Soomaaliland oo bariyahan kulamo isdaba joog ah ku lahaa magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama waxa ay u midoobeen inay si mideysan uga wada shaqeeyaan arrimaha xuquuqda insaanka ee la xiriira doorashada kooxdu waxay kormeer joogto ah ku sameysay ku sameyn doonaan hannaanka uu socdo ololaha si loo hubiyo in inaan wax xadgudub ah loo geysanin xuquuqda iyo xurriyadka dadka hadaba wada tashi badan iyo kulamo isdaba jooga oo aanu yeelanay aan la yeelanay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin xisbiyada siyaasadda ururada bulshada rayidka iyo guddida qaranka ee doorashooyinka waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan xisbiyada Soomaaliland in ay dhowraan dastuurka xeerarka dalka go'aamada guddida doorashooyinka iyo xeerarka habdhaqanka xisbiyada inay si buuxda u fuliyaan go'aamadii guddida doorashooyinka soo saartay ee la xiriiray saacadaha ololaha anshaxa badqabka shacabka iyo iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo waxyeelo u geysan kara taageerayaasha xisaabta iyo shacabka kale in madaxda xisbiyadu ay ka joojiyaan taageerayaashooda in ay waxyeelo ama hagardaamo u geystaan astaamaha xafiisyada iyo calamada xisbiyada kale inay ololaha ka saaraan cunfiga hadallada iyo wax kasta oo bulshada kala fogeyn kara difaacayaashu waxay ugu baaqayaan lamaha kala duwan ee dowladda in ay si siman oo cadaaladu ku jirto ula dhaqmaan saddexda xisbi qaran iyo in la fuliyo go'aamadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland lana dhowro shuruucda dalka oo aan lagu ololeyn hantida qaranka waxaanu ku baaqaynaa in shaqaalaha dowladdu ay ka fogaadaan siyaasadda sida ku cad shuruucda dalka u taal in la fuliyo go'aamada guddida anshaxa doorashooyinka waxaan ugu baaqaynaa laamaha amniga in ay hubiyaan xisbiyadu si madax bannaan oo siman u qabsadaan ololaha iyo howlahooda doorashada oo aan wax caqabad ah la hor dhigin waxaan warbaahinta ka codsanaynaa inay si buuxda u fuliyaan xeerka anshaxa warbaahinta xilliga doorashada lagu jiro waxaan saasi ku cad 9 qodob oo kooxda difaacayaasha xuquuqda insaanka ay arkeen in ay xilliga kan muhiim u tahay oo xilligan oo xilligii doorashada ololaha doorashada ku jirno waad arkayseen oo maalmahan marka taageerayaasha dhib badan ba ay dhexdooda isu geysanayeen waxaad arkayseen calamaan la gubayo waxaad arkayseen xafiisyo ay dhibaato soo gaadhayso oo marar badan qabanaya sidoo kale marka ay noqoto cidda ololeynaysa amba guddoomiyaal ha noqdaan amba cid kale ha noqdaan waxaad arkayseen hadallo cunfile oo bulshada laftirkeeda aad arkaysaan inay sii kala fogeynayaan amaba aad arkaysaan in dad badan ay dhibsanayaan markaasi kooxda difaaca xuquuqda insaanku iyagoo arrimahaasi indhaha ku haya ayay qodobadaasi 9 u arkeen inay muhiim yihiin in xilligan sii daayaan sidoo kale waxaanu si joogto ah u kormeeri doonaa una indhahana ugu hayn doonaa waxyaabaha dhacaya intaasi doorashada socoto si aan wax tacadiya aanay u dhicin xubnahani u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ee ka howlgala deegaanada Soomaaliland ayaa haddii ay qodobadan ay soo saareen sidooda u dhaqangalaan waxa ay meesha ka saari doontaa in khaladaad fara badan oo lidi ku ah xuquuqda aadamaha ay ka dhacaan inta lagu guda jiro doorashada Soomaaliland waana mid inta badan caado u ah wadamada Afrika in si toosa loo dareemo xadgudubyo ku dhaca shacbiga inta doorashadu socoto
dhanka soo ay ka timaado qodobadan ayaa dhanka kale ah kuwa ku soo beegmay xilisi weyn shacabigu hamun ugu qabeen helidooda kadib markii madax dhaqameedkii ogaanka u ah shacabiga iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo hormuudkii labeenta shacabigu si toos ah ugu milmeen siyaasadda iyo sidoo kale kala taageeridda asxaabta siyaasadda oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa